waxaad ogtiin jeelkiini halku maray ree awdalow ee xukuumadda kulmiye ku maray dadka ree awdal inaan nimanka xukuumadda kulmiye ugu jira horona aanay waxba ugu magnayn waxaan garan lahayn waxa ka gobolka awdal loo go'doomiyay ee tacab loo gelinayo xogayaha arimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani maxamed faarax abdi oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal ayaa ugu horreyntii waxa uu dhaliilo xoogan u soo jeediyay wafdiga ka socda xukuumadda somaliland ee ku sugan magaalada boorama uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somaliland waxaan shalay arkayay wafdiga uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somaliland oo soo gaaray gobolka awdal sida caadada ah madaxda ka soo jeeda gobolka awdal way yimaadaan iyagoo faaruq yimaadaan iyagoo faaruqana way noqdaan marka awl horeynta iska yimaadaan ba iska noqon jireen shalay waxay dheeraadeen ba marka tusaale ahaan soo qaato madaxweyne waxay ku 13 sano u joogaa wasiirka ganacsiguna wuxuu joogaa muddo 5 sannadood imaka waxay booqdeen airportka oo noqotay xukuumadda kulmiye markay sii dhacasay inay soo booqato 13 sano ee xukuumadda kulmiyeetada dalka hayso sanad aanay been reer awdal u sheegin oo oran airportka baan dhisnay horta ma jirto waxa ahayd inay ka xishoodaan ummadda oo ay yiraahdaan war mar haddaanan mashruuc sidin kontaraagi aanan bixinaynin lacag dhowr milyan oo airportka lagu dhamaystiray aanan sii tegi mayno kaabayaasha dhaqaalaha ayay ka mid yihiin wadooyinka iyo airportadu waa sax waxa shaqeeya airportka hargeysa waxaa shaqeeyay airportka berbera oo markii dambe lala wareegay waxaa shaqeeyay marka oo kii ceer gaabo diyaarad yari runtii ay tagto intaaba waa laga shaqeeyay kii burcana tacab la geeyay kaargisana tacab la geeyay berbera tacab la geliyay waxaan garan lahayahay waxaa ka gobolka awdo loo go'doomiyay ee tacab loo gelinayay haintaa baa lagu soo xiray wax la yiraahdo silig waxaas lahaa markay hadlaan waxay sheegi doonaan airportkii budgetka intaa leeg baan u wadnaa ree awdal waan u bushaareynaynaa waa bahalka saasaa loo dhisayaa waxay yidhaahdeen annagu itan qaban karayna waanu qabannay imakana waa sii wadi doonaa intiinii baa dhiman shacabka waxay bixiyaan cashuur oo laga qaaday oo aan ku baaqanin waxaa laga qaaday dhulkii u dhowaa oo layidhi ka kacaway ka kaceen miyaa shacabka ree boorama xaq loogu lahaa in la yidhaa isagoo cashuurtiisi laga qaado cashuurtiisi waxba loogu qabanin xaggii mashruuc loo keeni lahaa sida kuwa kale mashaariicda loogu doono loogu raadin lahaa in la yidhaahdo intiinii baa dhiman iyaga weliba lagu xujeeyay wax laga doonayo runtii nusqaan bay tahay waxay laakiin tusaale cad u tahay dadka ree awdal inaan nimanka xukuumadda kulmiye ugu jira horona aanay waxba ugu magnayn maantana aanay waxba ugu magnayn quduquutay ku quuso ay tahay mid soo socda iyo mid sii socda oo kulmiye ah gobolka awdal wax ali yaalay wax u yaala ma jiro waxa isaguna la mid ah horta waxa la yidhi ninkaad kabaha ka tolansa kabihiisaa leega xukuumadda xaruntii dowladda ee bara saabka ayaa maanta kiro ku jirta ninka xaruntii bara saabka ee gobolka awdal dhisi waayey ma waxaad ka rajaynaysaa inuu airport iyo idin dhiso cisbitaallo xaasha tiisaba daryeel aato kala ku dara horta waxaan leenahay waa bal xaruntii dowladda dadka ka hagi lahayd horta dhisa oo bara saabka kirada ka saara waxaad ogtihiin jeelkiini halku maray ree awdalow ee xukuumadda kulmiye ku maray intaasoo sannadood manaa waa 3 bar 4 bar 7 bar isku bedelay markaas ta leeleeya waan tegaynaa kaanayna booqdaan baa laga yaabaayo ay gidaaradaas ku soo sawiraan ilaa ka xishoon maayaane cisbitaalkii tiimbeyda ee miisaaniyadda lagu daray iyadana runtii waad ogtihiin bimacna kelima wax loo qabto gobolka oo ay nimankaasi u dhex yimaadaan aan ahayn deenay ka xishoon waayo inay yidhaahdeen maantan haddana waan soconaaye diiwaangelintii baan u soconaa intay ugu soo marmoorsoodaan ay doonayaan inay barinayaanna doorta runtii waxay iyaguna inay xishoodaan shacabka ree awdalna maanta way tashadeen go-aanna way ka gaadhi doonaan runtii xogeye maxamed faarax oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale bulshada somalilan gaar ahaan bulshada gobolka awdal ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan stelaataga bisha disembar waxaa bilaabmaya diiwaangelintii komishanka doorashooyinka qaranku ay qabanayeen guud ahaan shacabka somalilan waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa inay ka wada qayb qaataan soo baxaan oo isdiiwaangeliyaan diiwaangelintu faa'iido weyn bay inoo leedahay jamhuuriyadda somalilanna faa'iido weyn bay u leedahay shacabkeennana faa'iido weyn bay u leedahay faa'iidadaasi waxaa ka mid ah in qofku waxna dooran karo
waxna diidi karo qofku rabitaankiisa cidda uu doonayo ku soo saari karo diiwaangelintu waa shayga quraata ee ninka siyaasiga laga adag yahay marka kaar haysto qofka siyaasiga uu adagtay marka guud ahaan shacabka Soomaaliland gaar ahaan maanta gobolka Awdal oo aan joogo waxaan ugu baaqayaa hormarkii hore uu diiwaangelo 200 kun ba diiwaangeliyo wax ka badan kaarkiina waxa qaatay 400 kun wax ka yar maantana jaanis labaad bayna soo maray intan sheekada iyo iska deena calaacalka iyo miiska hadalkiisa ay u soo baxna diiwaangelinta qof kastaana maanta markuu diiwaangeliyo gobolka Awdal waxa uu taray waxna uu soo kordhiyay faa'iidada ugu yar ay baashaas ino qabanaysaa waa marka aan gacanteena isku dhaafino nimanka xugmaamul xumada iyo musuqmaasuqa hareeyay talada dalka ayaa kulmiye la yiraahdo.